qorshay waqtigaaga u yeel qayb qur'aanka qowlkii rabbigeena khaliilka ka yeelo noloshaada hadaf ma ka leedahay haddaad howlu qasdi go'aankeeda qaado niyadaada qurxi abid khayr malayso niyadaada qurxi abid khayr malayso in badan oo dadka ka mid ah nasiib darro waxay noloshooda ku luntaa yadadiilo laakiin ma laha qorshe ku dhisan daraaso si ay yadadiiladaas u rumeeyaan taas oo kale waxaa inoo caddaynaya tusaalahan soo socda waxaa jiray 2 nin oo shaqaale ka ahaa mid ka mid a sharikaadka dhismaha shirkaddii ayaa waxay u dirtay si ay u soo hagaajiyaan mid ka mid a dusha sare ee guri ka mid a guryaha markii ay labadii shaqaale ay soo gaareen wiishkii ay dusha sare ku fuuli lahaayeen ayaa waxay indhaha ku dhufteen boor ay ku qoran tahay wiishku waa cadilan yahay oo ma shaqaynayo way joogsadeen xoogaa iyaga oo ka fikiraya wixii ay samayn lahaayeen laakiin si dhaqso ah waxay u go'aansadeen inay jarajarada fuulaan inkasta oo gurigu ka koobnaa 40 dabaq way fuuleen iyaga oo alaabtoodiina dhabarka ku wata dadaal fara badan kadib ugu dambayn waxay gaareen dusha sare markaasuu mid walba ka kala fiiriyey mid ka mid a ayaa kii kale ku yidhi waxaan kuu hayaa 2 war oo kala duwan mid waa mid farxad leh midna waa mid xun saaxiibkii ayaa yidhi warka fiican ii sheeg marka hore saaxiibkii ayaa yidhi bishaarayso ugu dambayn waxaan soo gaarnay guriga dushiisa sare kaasi waa warka fiican saaxiibkii kale ayaa yidhi ii sheeg warka kale ee xun saaxiibkii ayaa ugu jawaabay fooqani maaha kii la rabay inaan hagaajinno haddaba qisadan maxaa looga jeedaa maxaanse ka qaadanaynaa nasiib darro dadka qaar baa noloshoodu ay la mid tahay sida 2dan shaqaale oo kale wuu dadaali oo dhididi ugu dambayntiina wax natiijo ah gaari maayo maxaa yeelay maxay sidaasi ku dhacday jawaabtu waxay tahay si fiican uma qorshaysan inta aanu shaqada ku dhaqaaqin naftiisana uma samayn barnaamij uu kaga jawaabayo su'aalahan hoos ku qoran maxaan doonayaa marka hore sidee baanse waxa aan doonayo u samayn karaa qisadani waxay dib inoogu celinaysaa su'aashii aan hadalkeenna ku bilownay noloshaadu ma leedahay hadaf ay doonayso inay ka gungaarto oo ay xaqiijiso ma garanaysaa meesha aad u socoto jaamacadda Yale ee Mareykanka ayaa waxay daraasad ku samaysay ardayda dhigata kulliyadda maamulka iyo maareynta Business Administration kuwaasoo qalin jabiyey 10 sano ka hor waxay ogaadeen in 83% ardaydaasi daraasada lagu sameeyey aanay noloshoodu lahayn hadaf cad oo xadidan waxaana muuqata inay aad u dadaalayaan si ay u noolaadaan oo ay naftooda iyo ehelkoodaba ugu diyaariyaan daruuriyaadka nolosha dhinaca kale waxay ogaadeen in 14% ka mid ah ay ahaayeen qaar leh hadaf cad laakiin hadafyadaasi aanay ahayn qaar qoran oo leh qorshihii lagu xaqiijin lahaa markii la eegay dhinaca waxqabsiga waxaa la ogaaday in 3 jeer ay ka nolol sarreeyaan kuwii hore ugu dambayn nooca saddexaad oo ah 3% oo ardayda ka mid ah waxay ahaayeen qaar leh hadaf xadidan oo cad kaasoo weliba ay qoreen oo haddana ay u dejisteen qorshe cad oo u suuragelinaya xaqiijinta hadafkooda markii la eegay waxqabsigoodana waxay 10 jeer ka sarreeyaan kuwii hore haddaba waxaad arkaysaa ahmiyadda ay leedahay xadididda hadafka iyo dejinta qorshaha nolosha waxaa kale oo inoo muuqata ahmiyadda ay leedahay inaan yeelanno go'aan iyo doonis aan ku xaqiijinno hadafka aan u soconno gaaristiisa waan soconnaa laakiin halkeen u soconnaa nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi dadka oo dhani way kala hayaan oo nafahooda ayay iibinayaan waxaa ka mid a mid naftiisa xoraynaya iyo mid naftiisa halaagaya macnaha xadiisku waxaa weeye qof kasta oo ku sugan dunida wuu dadaalayaa waxaa ka mid a mid socda dariiq cad oo muuqda kaas oo naftiisa adduun iyo aakhiraba u faa'iideeya waxaa kale oo ka mid a dadka mid dadaalaya laakiin jaha wareersan oo socda dariiqa looca oo ku ridaya boholo iyo jarar dhaadheer qof kasta oo inaga mid ah wuxuu nolosha ka leeyahay damac iyo himilo laakiin waxaa dadka ka mid ah mid aan marnaba fadhiisan ama aan nasan ilaa uu ka xaqiijiyo himiladiisa oo ka dhigo waaqic la taaban karo waxaa kale oo ka mid ah mid iloobaya dadiiladiisa quruxda badan hadafkiisuna yahay luqmada cayshka iyo carruurtiisa baahideeda iyo bixinta deyntiisa kadibna aayar iska dhinta inkasta oo awoodda bini'aadamku ay tahay mid aad u weyn taas oo aynu qadar aad u yar oo keliya ka adeegsanno inteeda badanna ay tahay mid dayacanta oo ay sabab u tahay adeegsala'aanta iyo innaga oo aan helin dhaqaajiye ama damac hadafeed qoran oo cad waxaa wax lala yaabo ah jiritaanka xaqiiqooyin dhab ah oo haddana aan ka indhola'nahay iyada oo xaqiiqadaasi tahay mid sida qorraxda u cad
maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan la hadlayey mid ka mid a maamulayaasha sharikaadka Kanada. waxaan weydiiyey, miyaad qaadatay fasaxaagii sanadkan? wuxuu igu jawaabay, haa, waxaan tegey dalka Mexico waxaana joogay 2 usbuuc oo kaamil ah. waxaan ku idhi, way fiican tahay, sidee baad fasaxaas u qorshaysay? wuxuu yidhi, waxaan xadidnay miisaaniyaddii safarka, haddana waxaan qorshaynay meeshii aan tegi lahayn. kadibna waxaan la xiriirnay sharikaad badan oo ah kuwa dalxiiska si aan u dooranno midda ugu fiican. waxaan doorannay tii ugu fiicneed, kadibna safarkii ayaan galnay oo Mexico ayaan tagnay, kaas oo aan aad ugu raaxaysannay. waxaan ku idhi, fiican badan, waxaan arkaa inaad tahay dadka noloshooda si fiican u qorsheeya. isaga oo dhoolla caddaynaya ayuu igu yidhi, haa, gaar ahaan fasaxyada, waayo qorshaha fiicani wuxuu kaa ilaalinayaa inay kugu dhacaan waxaanad filayn. waxa kale oo uu kuu dhowrayaa wakhtigaaga, arrimo badan oo dhib kugu keeni lahaana waad ka badbaadaysaa. haddana su'aal kale ayaan degdeg u weydiiyey, haddaba ma jiraa barnaamij nidaamsan oo nolol maalmeedkaada aad u dejisay? wuxuu ku jawaabay, taasi waxay u baahan tahay wakhti iyo dadaal badan, taasina maaha mid aan awoodi karo, laakiin waxaan qorshahayga mustaqbal ku haystaa maskaxdayda. u fiirsa daawadow, saaxiibkan wuxuu qorshe aad u fiican u dejiyey fasaxiisa, isaga oo adeegsanaya wax kasta oo ka caawinaya inuu xaqiijiyo hadafkiisa, laakiinse wax dan ah kama laha qorshaha noloshiisa, kamana fikirayo sidii uu ku habayn lahaa. ruux kale ayaa waxa uu igu yidhi, anigu ma rumaysnay in la dejiyo qorshe iyo hadaf toona, waxaanan u arkaa inay tahay waqti lumis. wuxuu ii sheegay inuu akhriyey kutub badan oo uu xaadiray siminaaro badan, oo uu isku dayay inuu dejisto hadaf, laakiin waxaasoo dhani waxay noqotay hal bacad lagu lisay. waxaan weydiiyey, ma u safri kartaa meel cusub oo aanad hore u arag, adiga oo aan haysan qariirad kuu caddaynaysa sida aad u soconayso oo kaaga jawaabaysa su'aalahaaga ah, imise kiilomitir ayaad jartay, imisaase kuu hartay, goormaadse gaaraysaa? si degdeg ah ayuu iigu jawaabay, maya, suuragal maaha inaan safro qariirad la'aan, haddii kale waa khatar. waxaan ku idhi, haa, waa khatar, haddaba ii sheeg maxaad samaysaa marka aad u safrayso magaalo aanad hore u tegin? wuxuu iigu jawaabay, marka hore waxaan xadidayaa dhinaca ay iga xigto, waxaan xadidayaa sababta aan u tegayo, kadibna waxaan diyaarsanayaa qariiradda dariiqa oo macluumaad badan ayaan urursanayaa, oo aan isweydiinayaa dariiqu ma yahay mid aamina. waxaan weliba ogaanayaa wakhti intee la eg ayay igu qaadanaysaa tegitaanka magaaladaasi iyo macluumaad kale oo safarkayga iga caawinaya. mar labaad ayaan su'aashii ku celiyey oo aan ku idhi, bal ka waran haddii aanad waxaas oo dhan samayn? wuxuu si degdega iigu jawaabay, waxaa hubaala inaan lumayo. tanina waa tusaale qof kale oo diiday inuu galo safar 2 maalmood qaadanaya, isaga oo aan qorshaysan, laakiinse ma rumaysna inuu qorshe u dejiyo noloshiisa dhan. umana arko inay taasi faa'iido leedahay. noloshiisuna waa mid wareer iyo tiih ku jirta. sixirka hadafka. wuxuu ku sheegay Charles kitaabkiisa Nafta Sarreysa, hadaf la'aan waxaad noolaan nolol mushkilad badan oo markaad mid ka baxdaba mid kale aad gelayso, halkii ay ka ahayd inaad noolaato kolba fursad inaad hesho. qisada Alice uu kaga warramayo dalka yaabka badan ayaa Thomas Clear wuxuu ka jawaabayaa su'aalo muhiima oo ku wareegaya jiraagiisa maskaxdiisa, oo uu oranayo, hadaf la'aan waxaad noqon sida dooni aan lahayn meel ay ku soo xirato, safarkeeduna ku dhammaado inay burburto ama gaballo yaryar noqoto. haddaba haddii hadafku uu yahay mid ahmiyaddaas leh, maxay dadka noloshooda hadaf ugu dejin waayeen? maxaan had iyo jeer uga baqnaa inaan warqad cad soo qaadanno si aan ugu qorno qorshaheenna iyo hadafkeenna? maxaan uga baqnaa iftiinka inoo caddaynaya nolosheenna? ilaahay sarreeye oo xumaan oo dhan ka nasahane wuxuu inoo caddaynayaa inaan mustaqbalka eegno oo aan nafta u diyaaranno sidii ay wax u qabsan lahayd. ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay, waltandur nafsun maa qaddamat liqad, naf kastaaba ha fiiriso camalkii ay hormarsatay. haddaba maxaan uga baqaynaa inaan mustaqbalka u diyaargarowno oo aan wax qabsanno? haddaba waxaa jira arrimo inoo diidaya inaan horumarkaas iyo hadafkeennaas tiigsanno. barnaamijkan qaybtiisa 2 ayaan kuugu soo bandhigi doonaa insha Allah waxyaabahaasi diidaya inaad horumarka iyo hadafkaba gaarto. tallaabtaada qaado, garo qiimahaaga, qurxi howlahaago, u qaabay habtoosan, qurxi howlahaago, u qaabay habtoosan. markaad khoof dareento, wehsi uu ku qabto, khaliiqaaga kaasho, qur'aanka ku wardi, khaliiqaaga kaasho, qur'aanka ku wardi. cibaadada
qarso ikhlaasna ku qurxi ku qowl wixii khayra ama afka qabso ku qowl wixii khayra ama afka qabso walaalkayga qaaliyo walaashayda qaali qowlkii waan idleeye taladayda qaado qowlkii waan idleeye taladayda qaado